ka dagaalan ee magaalada ganacsiyeedka degmada Togwa Jaale ee xuduudka labada dal ee Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa laga furay isla markaana xadiga laga jaray suuq cusub oo casri ah isla markaana ah bacalayaal suuqaasi oo la magac baxay dib u curasho munaasabada ballaaran ee xadiga laga jirayay oo ka qabsoontay isla suuqa dib u curasho ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha guddiga ganacsatada degmada Togwa Jaale maamulka magaalada ganacsato culimaawdiin guddiga horumarinta degmada Togwa Jaale iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan waxa ugu horreeya goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha suuqa casriga ah ee dib u curasho Yusuf Alal Jibriil waxaana hadaladiisii ka mid ahaa waan ku codsanayaa jidka ay doonayaan maanta shan kun litra waa inaan ku lahaa isagoo waa litra ama saddex litra oo custeen inuu loo kuyaado bisha goobta loo yidhaahdo jidku wuxuu yahay mid ugu ganacsadaa ee kinta oo garan laga mustaqbalka nahay waa xaraam qadar ay jidka wax ugu ganacsadaa laga degaa haddii uu jidka yeeli oo ilaahay naga soo rabay kun litra sabiin la keenay si loo dhaqaaqo ina sida gabadhna waa waaga yaaba maalintii shan iyo labaatankii bisha labaad ku xayma islahayn waliba madaxa kulliyto kii qaraar ayay xukuumadda mas-uuliyiinta la siiso aad iyo aad loogu qaraaraa waynu iska lebnay maynu cabon maynaan dagaalamin maynaan doonin welin annagoo saxaafad ka hadalnaa maamulka degmada iyo mid kooxdana sheeganayo oo ka cabanayna dhaad usuuna soo gaaday khasaaranuna soo gaaday intuu doona hadlaynaa madaxweyne aad iyo aad baa lagu u qaadanay awoodyataadi si kastaba ahaato waxaan ka codsanaynaa bifadalkum cashuurta cashuurta la yidhaahdo inaad looga dhigto cawil celin oo laga dhaafo cashuurta sidata maanta in laga dhoosa waa laga qaadayada oo waa bixina cashuurtaasa waxaan codsanaynaa inaad looga dhigto cawil celin oo daamiskii iyo khasaarihiina soo gaadin ay waxna kaga filaado wasiirka maaliyaddana intaasaan ka codsanaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh jaale mudan mursal nuux cismaan oo soo afmeeray hadallada isla markaana xadhigga ka jiray suuqani cusub ayaa waxa uu yidhi waxaan ugu mahadcelinayaa mas-uuliyiinta gaar ahaan ganacsatada degmada Togwa Jaale siday u qaateen awaamirtii madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biixi cabdi ee uu amarka ku bixiyey in toobalin la sameeyo degmada Togwa Jaale waxaan hambalyaynaynaa farxadda inuu tahay hadana mahay maamulkii Togwa Jaale
kaasi shaada sharaf lagu gudoosiyay gudoomiyaha gudida horumarinta degmada Togwa Jaale Yusuf Cali gudoomiyaha suuqa cusub ee Dulcorosho Yusuf Aleel Jibriil iyo waliba Aqil Cabdiaxiis Wasiid Nuux Kibaar Saciid Madobe telefishinka caalamiga ee Aerial magaalada xuduudeedka degmada Togwa Jaale